بسم الله الرحمن الرحيم وبينا سعينا على أمر الدنيا ودين إلى إبا محل سبحانه وتعالى وها فرحض إنه إنا نمانتا بقى حدقنا دول كلام مددير جامعة عدا وديار سنة ودي عوال باوشان بقولا مترا دينا عكستافر تيسا دينا إنا نمانتا سيس كيو ريق لنو وبربيلو وحساس كلوغ اللي يا بشيد الرياب البراء هذه تاعي دولة الحي هذه تاعي دولة هوسة يا هذه تاعي كان عصت تبع ريب البراء يا ولد كين ما يقول والله هيك هو بطة منافعات كذا وحبرتها يا ولد ما انت جمع عدو مال في عنا مرسو ايه واحد شعلة هينا لبس ده قدر بقى فايدة استو ايه قدر بقى كل هذا حيويا ان انا ما هاد عليه بارك جمع عدو وزير جمالي دوور رأيو إيه قدومي أجمع عدا أما ماملا أجمع عدا عبد الغني وأنا نكر إنه مصر تجشين الله حنا قبلنا إلى قدر كيس مك اللي ما دو هدان وسقو ديار سنين أما أنو ديارين وأنت مسؤولين تكو كل هالريان با إلى إيمان كعبر إن عبد الغني هو أدونا كسينا أحبكو ترمايو وحنو لا كعبر إن إلى maanta qiyaamaha kaaga dulqaadaha haw kaaga dhibaato waxa kale oo aad mahadnaqaynaa isla garab taagan wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalumeysiga oo jaamacad ahaan ay hoos tagto oo dhinac ku leh qaybtiisa ku leh oo isla garab taagan markan intaa ka imaado maanta beeska aanu dhigaynaa lacagta boqolkiiba konton wixii caawimaah amadoo dhexaa ka yimaada amadoo hoosaa ka yimaada ama meel kale ka yimaada ee uu seefgareeyey cabdiqani iyo boqolkiiba konton doodoosa bixinaysa ayaa dhagxadhigaasu ka bilaabmaya waa barbilo weeyaan waa mustaqbal dheer oo la doonayo jaamacaddan wax ku noqoto haddaynaan ku dhiiranin oo aan marba waxa hayno inaan daf siinin dhismayaasha iyo waxaan hayno dee dhaqaaqi mayno haddii shan sannadood horeyse soo ahayd maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto hanti ay maanta qarankani leeyahay gaar ahaan degmada reer berbere iyo dadka reer berbere leeyihiin gaar ahaan dhalinyaradu ay waa leeyihiin oo gool mustaqbal ay tahay oo culumta badda lagu gudbin doono marka aad wax qabsataa cidna wax kula qabataa marka ka goonaanshaha inay waxaan suurto galaan waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ah una sidaas ula jaan qaadaan ee halkan qalbigan ilaahayna uu kaga boqo wadaniyadana iyo damiirka saxanna wax ku ilaaliyo aad aad baan mahadcelinaa dhammaan howlwadanada ka howlgala ee u foogan habeen iyo maalinba labadan ganacsade telesom iyo dahabshiil oo runtii habeen iyo maalin mas-uuliyiintooda kale u taagan yihiin iyaguna jaamacaddaas sidee u guulaysan lahaa jaamacadda qura maahe dhammaan howlaha degmada ka socda ama gobolka saaxiibba ka socda ay garab iyo gaashaan ugu yihiin oo ay gacan ugu siiyaan oo ay mar walba volunteer noogu shaqeeyaana iyagana aad baad u mahadna asalaamu calaykum waxaan soo leeyahay gudoomiyaha maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo mifi geel adi dahab lacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig 1.4 gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato cashar diini ah oo af Soomaaliya Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500